السلام عليكم. سولو ايان دلاي هاي حلي كسا يدين تهي ونكسنا ايان دلاي هاي وحن سمايد دوانا ما انتا استيكر كا يعني همبل يدا مهر كا حتى ببال استيكر كا نوعا ايان سمايد دوانا ان شاء الله سولو هذا قاعد كا قروح بدنا واد سمايسا دون تان وداد كان واد سماي كرسان هذا قو استعمالي موبيل كاكا حتى بقى سولو هذا هدي ادونسيد يعني تولسك عن كسمية قار ان ادونسيد لينك جا تليجرام كا يحكوا سيدين دي كل وحيا لبدنا وان كسمية عشرة ظهر صوت دعوة دانا دعوان وهي هاي هذا الكيد كوبا دي مايو وحن سمي دونا بيكسل لابا يعني استعمال دونا سان وسمينو بيكسل لابا يعني صفر دونا بلاي ستور كلاسو ديك هداني وحوي كو جيرين واي هي حبكن اي نوغو سو بحسا كبعد هلكن واسكن اللي غرينيا وحن تاب دونا سدح هاد بعود اوغو سريا كبعدي وحن كدور دونا هلك كو قرنت اي ايميسيس ايان كدور دونا كبعدي وحن كدور دونا هلكن يعني هايت كا ايات كدغي دونتا 700 يا 20 ايات كدغي دونتا 700 يا 20 لكن حاجة ورث كا ان ادميسيد لك هلكن بعد تريد كسحسا way hay in saxba daranaysa sidatan ayay noogu soo baxday hadaba background ka ayan ka bedel doona ka bacdi halkan ayan tagi doona halka markaan ku dhufto sorry in halkan ayan tagi doona halka markaan ku dhufto color iska halkan baa laga bedelay markaan ku dhufto doona color iska halkana waa color halkana waa gradient oo midabis ku dhex jira marka toosa hadaan halka too color iskan waxa weey kaliya weey laakiin halkan waa koos ku dhex dhex jira waayahay haddaad doonaysid inaad color samaysidna halkan caadada balaaska ku dhufadaa waayahay ka bacdi sidatan ayay ku soo baxaysaa waxaan ku dhufa doonaa halkan baa ku sii dhufa doonaa san color u abuuro colorada noocan oo kalan qaar ka sameynaya marka adigu colorka ugu quruxda badan leh ayaa samaysa doonta ان كاب هادان سميو كبعد هلكم بدك هاي شي دونتا هاب كاب هادان سميو وي سوره جلسا ان هادان كيره وحكيره بدلينا دو كبدليا وي هاي انا ما انت خاصان كسميسدنا انغو ان marka sa ay noogu soo baxdo qaabka u sameysano waxaan doonnaa inaan shape soo galno calaamada balaas ku dhufanaysa ama wadarta kabacdi shape saayad ka sii dooranaysa shaybis marka ka soo dooratay qaab kuun baa ku soo baxay doona ka baad waxa ka soo doorada doonta xagga hoose waxa soo doora doonta kuun triangle-ka ama saddex geesoodka way hay wax ka bedeli doona color-kan ka dhigi doona huruud baan ka dhigna huruud marka ka dhigano saxban sidana ka baad jacal kan baad qabanaysa xaggaas aad u kala jeedinaysa xagga marka u kala jeedisid waana yar يا رب وينينيسا سمع حقا كو قبسطو حقا ويرجين كبا على حقا صدقسا ان انت انا حقا ديجين مر كوب يا سيدنا هلكن اي تك دونتا دخا كبا دي كوب يا سينسا مر لو اي كوب كسيناي تن وخا كدي دونا انغو هلكا جوجنا يا حقا وسو دونا هلكا كلر كاي كو قرنتا اي يعني ميدب كدغسا واي هي اسان كا ودا ان مركا ان هرودي ayaan ku hay doona halkaas aan geey doona kaba casan kaba ino yimi casan kana isagana inta markaan ka dhigno casan kana isla ku hay doona casan kana kala yara jeera waa yahay qaabka uu geey habka soo dhigana way hay qaabka ayad isku hagaajinaysa qaabka marka isku hagaajisid calaamada saxda waa saari doonta ka bacdi waxaan isku xuri doona halka ayad ku dhufa doonta saani kaaga dhagdhagin qafulka ayad saari doonta
sori dhilid ayaan ku dhufanay, mar labaad ayaan iga koobi garaydana casaanka ayaan ka dhigi doonaa oo midba inaga dhiligaraysmay, kabacdi waan wareeji doonaa, waan ka yaray doonaa kabacdi si qaab sulaykaadan. Ayaan halka dhigi doonaa. Halka ayaad dhigi doontaa si qaab yar qurux badan ay isku lekaadaan. Wayahay halkaa markaan dhigno maasha yar aad bay u dhib badan tahay. Qaabkaba wuu u diisanaysaa adiga qaabkii yacni kuula qurux badanba waad u dhigaysaa. Aan qaabkaba u diisano, qaabka markaan u dhigno waxaan samayn doonaa inaan soo qaadno, inaan habi aan ku qorno, xaggaas aad ku qori doontaa, habi ayaad ku qori doontaa. Hadda ayaad ku qori doontaa kabacdi sax baad leedahay, xaggaa sare ayaad tegi doontaa kabacdi xarafka yani qalinka markaad tegtid halka TT-da ayaad ku doori doonto oo ah yani kuwanba markaasaa soo yiri jiidaysaa, halkaa ayaad dhigi doontaa. Halkaa markaad dhigtid haddana halkan ku noqon doonaa oo calaamada wadarta markaad tegtid text baa ka doori doontaa. Text markaad ku dooratid qalinka ayaad kasii doori doontaa, markaasaad halkaa wax kaga soo qoraysaa kabacdi. Haddaan fahamsanayn programka casharadi hore soo daawo, saad fahamtiin waxaan ku qori doonaa saa markaa u qorno sax baanu siidana kabacdi waa yaro weydiinana kuwana intaas ka dhiga doona. Farta ayaan ku bedeli doonaa haddaba siaad farta u bedeshay waa inaad tagtaa eeda, halka eeda ay ku qoran tahay. Eeda markaad tagta xaggan baad u socod doontaa kabacdi xagga markaad u socoto font baa ka dooran doontaa. Fontina farta anigu waan la soo degay, saad ula soo degtidna telegramka ayaa idin dhigi doonaa xagga fartana kala dega qaabka ayay noqonaysaa. Haddaba xarfaha waaweyn ayay diideysaa, mar labaad ayaan ku noqonayaa, waan xarfaha yaryar ayaan ka dhigi doonaa. Qaabka ayay noqonaysaa, qaabka markay kugu soo baxdo haddaba waad yaro ballaarinaysaa. Markaan intaa ka dhigno halkaa ayaanu dhigi doonaa, halkaa markaanu dhigno waxaan soo qaadan doonaa haddaba sawiradii iyo shayba, horta shaybaad soo dooran doontaa. Shayb markaan soo doorano, shaybka markaan soo doorano waxaan u yaro ballaarinaynaa xaggoo soo socodanaa kabacdi halkaa maartay sori. Kaa ugu sareeya ayaad saa ugu qulucinaysaa kabacdina kan hoosena kalarka kaga bedelaysaa. Waxaan ka dhigi doonaa bal kalar aada u qurux badan waxa weeye muuqanaya kaaba. Haddaan ka dhigno u fiican yahay laakiin inama anfacayo kaaba. Aan ka dhigano kabacdi waan weynayn doonaa, waan dheeray doonaa, halkaasaan dhigi doonaa, aanu kana yareyno. Halkaa markaanu dhigno waxaan soo qaadan doonaa hadda labadii sawir ayaanu soo qaadan doonaa, waxaan tugi doonaa galeriga ayaanu kasoo qaadan doonaa sawirada. Galeriga markaanu tagno waxaan soo qaadan doonaa sawirada, adiguna sawirada de waad haysataa markaa tuul kastana kolay xagga hoose farta meerada iyo waxaa lagu soo qorana xagga hoose ayaad idiin dhigi doonaa insha allah. Marka waxaan soo qaadan doonaa sawirka ugu horeeya waa hayn kaliya boqorada stylka ayaan u samaynayaa. Waayahay halkaa ayaan u dhigayaa.
arintan kasii yareeyo. Halkan markaan dhigo waxaan soo qaadan doonaa mar labaad ayaan haddana sawir kale soo qaadanaya, sawir kale usoo qaatana waxaan ku dhufanayaa kabaca. Sawirka kalena waa kan sax ayaan leeyahay, waan yareyn doonaa labada sawir, waan isdaba marin doonaa. Sax sidaa markay noqoto sawirka kale aan yareyn doonaa. Halkaa markaan maridana halkaan dhigno waa isku xiri doonaa labadooda, isku xiri doonaa labadooda. Saa isku xididna waxaad samayn doontaa markaad xaggaa sare halkaa yare sare ku dhufanaysaa. Halka marka ku dhufatin qaybahan layeriska ku soo baxay, layeriska halkaa hoosood ku dhufan doontaa, kabacdi qaybahan baa ku soo baxay. Markaa labada sawir ayaa isku dheji doona, tig ayaa saaraysaa labadaba, kana tig kana tig, kabacdi hoos ayaa soo dhigaysaa, halkan ayaad ku dhufan doontaa. Kabacdi okay ku soo baxaysaa, okay ayaad siinaysaa. Imika labadoodu way isku xidhan yihiin, markaa qaadmayaan aan kor yara qaadno, halkaa ayaan dhiganaa. Waayahay halkaa markaan dhigno waxaan soo qaadanaa stikarka yara kale, isagana waxaan dhigna galeri ayaan tegi doonaa. Galeri markaan togno isagana waxaan soo qaadi doonaa, noogu soo baxaya qaabka marka noogu soo baxo sax ayaan ku dhufan doonaa. Waana yarayn doonaa, waan yaraydanaa. Waayahay qaabka markuu usoo baxay waxaan doonaynaa inaan halka hoose magacyada aan ku qorno. Magacyada doonaynaa haddaba inaan xagga hoose ku qorno, magacyadooda ayaan soo dooran doonaa. Haddaba waxaan ku qori doonaa magacyada. Xarafku weyn markasta waad u weynaynaysaa, xarafku weyn baad weynayn doontaa. Ay kale markaad qortid waad yara weynaynaynaa, halkaasaan dhigi doonaa, kabac aan yarayn doonaa. Halkaa weyn inoo dhigmaa, kabacdi labada magacan aan ka hooseysiina. Fartan ku bedeli doonaa, xagga ma tegi doontaa. Kabacdi eeda markaad u taagan ba font ka dooranaysaa, kabacdi fontiskii ayaad ka dooranaysaa. Waayahay sidaa ayuu noqday. Waa yaro in yar baan yaro weydiinayaa, kor baan ku cidana. Waayahay intaa markaan magaci ku qornay magaca aabihii baan ku qornaa iyo waxaweye awowgiiba Maxamed ayaan qori doonaa, Muusena waan qori doonaa. Intaa markaan qorno sax ayaan ku dhufan doonaa, halkaasaan dhigi doonaa magaca waalidkiina. Inantii baa hadaba soo hadhay, ana waxaan dhan iska soo xidhxidho, soo xidhiidna halkaa yar ku dhufo. Kabacdi qofl baa iska wada saaraysaa dhammaantood, si aanay kaaga dhaqdhaqaaqin. Qofl ayaa iska wada saaraysaa, haddana iminka waxba ma dhaqdhaqaaqayaan. Mar labaad ayaa wax ku noqon doonaa halkii qalinka, kabacdi waxaan ku qori doonaa iyadana waxa weye magaceedii. Intaa markaan ku qortin sax ayaad saaraysaa, kabacdi waxaad dooran doontaa qalinka ayaa ku dhufan doontaa. Qalinkana tiid ayaad kasii dooran doontaa, waad yaro weynaynaysaa. Tiid waa waaweyne oo marka halkaasaan iyadana dhigi doonaa. Halkaa markaad dhigto waxaan doonaynaa farta ka bedelo, eedi adoo taagan ayaa font sensi aadaysaa, kabacdi farti ayaad ka bedelaysaa. Waayahay halkaasu farti wuu inoo qoray, in yar baan ku yara dari doonaa fartayna. Halkii waxaa tegi doonaa tiitiidi baan tegi doonaa, in yar baan saa ugu darayaa. Bis intaa markaan ku daro aan hoos noogu soo yaro dejiyo,
انت مره ku daro waxaan doonayaa magaceedii inaan ku daro magaca aabaheeda. أبشر magacii kale kala magacii kalena waa ku sii darasaa. أحمد بيجو سيدر انت ابو خدا كبعدي مقعي واتصور قاعد دونتا انا كان مقعي الكوسة يدق دونتا حطو وحوي وديري دونتا انت صدي وحوي وين هذا way yahay labadii magac halkaa markaas ku qortid waxaan soo qaadanay ducadi ayaan soo qaadi doonaa ducadina oo soo qoro doonta ducada ayaa soo qaadi doonta iyadana halkan ayaa dhigi doonta iyadana marka iyada waan kala fogey doonaa xaggan ayaad socod doonta halkan ayaad ku dhufan doonta kabacdi saasaad u yari kala fogeynaysaa mar labaad waayahay halkaasaan intaasaan ducada ku dhaafanaa. Intaa markaanu samayno waxaan ku dari doonaa goobti iyo waxaasaan ku dari doonaa ama locationkii location baan kudari doontaa markaa location laba dhibcood waxaad ka hotel baa ka dhigi doontaa hotel daala ba dhe intaa markaad samayso halkan baad dhigi doontaa waxaad ku qori doontaa maalintii dheyga ama dheygaad ku qori doontaa dheyga ayaad qori doontaa laba dhibcood waxaad ka dhigi doontaaba isniinba ka dhig waayahay taana sax waa saarasa hoos ayay dhigu dhigaysa inta waxaan samayn doonaa oo kale yar fogey doonaa isniin haddaad doonaysa location ka kale midabaad u doortin location ku dhufo kabacdi waxaad tagaysaa halkan kalarka lagu beddelo farta oo halkan ah halkan weeye aad ku dhufan doontaa kabacdi saamad yar ka xaynaysaa asaamood ka dhigaysaa ama waxaad ka dhigi doontaaba nooca dunto ka dhigaysaa location ka badhiya cawda dhiigana tag isagana maalinta waxaa ka dhigi doontaa isagana tabta cawda haddaba ubax unbaa inoo hadhay ubaxana xagga baad ku dhufan doontaa halka markaad ku bixisay stickers baa ka dooranaysaa xagga baa soconaysaa halka baa kasoo dooran doontaa ubaxana halkaa ayaad dhigi doontaa hadaad doonto ood yaray doontaa iyaga halkaasaad u saaraysaa kaasaad kuubuun dhahaysaa kaasuunbaad ayaan fartan u kaalayno hadda waxaan samayn doonaa fartana markii hore qornay ha bidaayo taa kale ayaad u iman doontaa waad ku dhufan doontaa kabacdi stroke baan ku darinaa eeda tag xaggan baad u soconaysaa stroke baad ka tegi doontaa stroga midab baa ka dhigi doontaa madabka dunta ka dhigi doontaa marka hore waxay marka hore midabkaa kasoo bedelaysaa midabka waxaan ka dhigi doonaa midabka waxaan ka dhigi doonaa midabkaa jecesha ayaad ka dhigi doontaa kaasaan ka dhigta anigu kabacdi strog ayaan aadi doonaa strogana hal midab ayaan kasoo dooran doonaa haddaan kaa doorto xitaa uu qurux badan yahay waayahay shaadow baad ku yara furasaa laakiin kana shaadow ayaad ku yara furasaa kana strog ayaad unbaa ku darasaa isaga waayahay waxay noo hadhay inaanu hal stiker shapeka aan soo qaadano
ama hal shay inaan soo qaadano inaan hal shay aan soo qaadano kabacdi aan midabkiisana casaan ka dhigno aan halkaa ka soo jeedino ayaan doonayaa. saw yar wareeji bacad geeska ka soo jeedin. geeska markaa soo jeedisin isagoo kuu dooran ayaa halkan tegi doontaa koob ayaad ka samaynaysaa. koob markaad ka samaysin dhowr koobi baa jira, markaa mida qaar baa saaraysaa isagoo saasaad haddana waxaad ka dhigi doontaa kaax midabkiisan ka bedelayna. waxaan ka dhigi doonaa huruud ayaan ka dhigi doonaa, halka baad kaga bedeli doontaa huruud ayaan ka dhigi doonaa. kole casharku wuu nagu dheeraaday, dhibkiisu dee leeyahay wax kasto waxawey farta loo qaado oo yahay casaankana sida siis baa ku xaynaysaa. waa yahay bahasha farta ma inaga dhagaaqday, waa yahay aanu halkaa dhigno. waxaan samayn doonaa markaa waxaan samayn doonaa waxaan samayn doonaa inaan hal stiker aan soo doorano. hal stiker baa inoo dhiman ama shay baan soo dooran doonaa. kabacdi waxaan ka saari doonaa tamasiiro ka dhigi doonaa stroke xaggoosan u socdana kan stroga in yar ku darana. kabacdi casan ayaan ku dhigi doonaa, waan u kala fidi doonaa geesaha aan kala fidi doonaa. geesaha u kala fidinaysaa ukaa kabacdi sax baa saaraysaa. imika saas usoo baxay qurux le waaye. aad baa mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabaynayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. sii sheer garee muuqaalka wax kastood u baahan tahayna telegramka ayaan wada joognaa. asalaamu calaykum.